السلام عليكم مانتا واي تاريخ تهي تدبية تبنكا بشا مي سندكا لبكون ايو لبية لباتن وحامد احتويدا جمهورية دا فدرالكا سوماليا كلن سلان ايو بوقشاة قوة دا قاتي مدحوينها حفيز كتشوغا مدني محمد عبد الله فرماتشو ايو مدحوينها عصوب جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدني حسن شيخ محمود وغهرين با وحي لبدا مدحوين اسكوحق ورايستين حالد دا قود دالكا iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wada jir loogu si anbaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeena madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa mar kale ugu hambalyeeyay walaalkiis madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isagoo alle uga bariyay inuu u fududeeyo mas'uuliyadan culus waxaa madaxweyne farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dawladda cusub dhankiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahad celiyay madaxweyne farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyay dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciise waxana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u gudoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dambaalo hambalye ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeena ee Muqdisho dambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku saleysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay kaas oo ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi waad mahadsantahay.